maadaama ay CSS ku isticmaasho selectors fara badan oo kala duwan, waxay leedahay qaab ay u kala hormariso ama ay u kala dooraysiiso ka ugu awoodda badan iyo ka ugu yar, qaabkaas oo la dhaho specificity. Specificity waa qaabka ay elementsku u kala awood badan yihiin marka CSS selectorska laga dooranayo. Tusaale ahaan, waxaa jira wax la dhaho class name, oo aynu hore usoo aragnay, tag name, iyo id. Mid walba midka kale way ka xoog weynta. Tusaale ahaan, haddii paragraph-kaasi uu haysto class la dhaho farcad, oo fartiisana aynu ka dhignay green, haddaynu u nimaano id-ga uu haysto oo ka dambaysin oo gray farta ka dhigno, midabkeeda waxaa fartaasi noqonaysay gray, sababtoo ah id-gu mar walba wuxuu ka awood badan yahay class name-ka mar walba wuxuu ka awood badnaanayaa tag name-ka. Bal aynu tusaalaha ku qaadaa dhigno. Okay, halkan waxaa ku haystaa paragraph, kalarkiisana ka dhigtay yellow. Sidoo kale waxaanu ku haysanaa farcad oo class ah oo aynu ka dhignay kalarkii white. Okay, bal aynu hal paragraph tusaalaha ku qaadano. Waxaanu ku qaadanaynaa paragraph-ka la dhaho browse CSS. Bal aad ku fiirsanaysaa si isu beddelo. Halkan waa qoraalkiisa ka soo baxaya. Soo wuxuu haystaa class la dhaho farcad. Waxaanu taatirinaa farta cad ayaanu ka dhignaa comment. Shifty forward slash. By default, paragraph-kaas ay ku qoran tahay browse CSS, fartiisu waxay noqotay yellow, iyo weliba paragraph-yada kale, sababtoo ah element selector by tag name ayaan doortay. Marka ugu horreysay waxaan ka dhigay fartooda yellow, soo haddaan midab kale ka dhigo, waxaan ka dhigay blue, farta blue bay noqonaysaa. Okay, intaa way isla soconaa. Bal haddii meeshii adoo yellow u haysto element-igii aynu kalaasiino, kalaaskaana aynu fartii bedelno oo ah mid kalarka farta ka dhigay cadaan, oo aynu uncomment idhaahno, fartii waxay noqotay cadaan. Sababta u noqotay waxa weeye, kalaaska ayaa mar walba ka awood badan element-iga inaad dooratid. Haddaad h1 dooratid, waxaa ka awood badan h1-ka kalaaska ay siisid ayaa ka awood badan. Haddaad kan kalar siisid ayaa cadaan, kan wuxuu yahay ayaa mar walba masaxaya haddii ay labadaa isku mid yihiin. Okay, bal kalaaskana maxaa ka awood badanaya? Markan waxaanu fiirinaynaa paragraph-kan la dhaho id footer text. Just wuxuu sameynayaa inuu farta geeyo dhanka midigta. Bal aynu id-ga tagno. id-ga footer text wax kalara kuma jirin, sababtoo ah ma masaxin. Kalar baynu siinaa markan ah kala dhaho blue. So marka blue siino, waxaa ujeedaa inuu isbedelay. Ifen kan uu haysto class la dhaho farcad, still waa blue, sababto blue noqon waxa weeye id-ga ayaa mar walba ka uniqsan class name-ka. Even haddaynu kan siino id la dhaho farcad, browse CSS dan si dhino id la dhaho footer text, wuxuu noqonayaa blue fartiisii xagga midigtu aadayaa, sababto ah mar walba id-ga ayaa ka awood badan class-ka. Class-kuna wuxuu ka awood badan yahay tag name-ka, sida uu la socdo. Sidaa darteed, mar walba iska ilaali inaad isticmaashid id. Marmar dhifa ayaad isticmaalaysaa id-ga, sababtoo ah haddii kale CSS-kaaga ma garanaysid meesha isbedelku ka dhici la'yahay. Maantood element ayaa bedelaysaa, element-igiina wax isbedelaa arki maysid, sababtoo ah mid ka awood badan ayaa meesha ku jira. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabillaahi towfiiq.